runtii mar walba sidii marka saan haday ku socoto xaaladu waxaan u malayn doonaa inay dhalinyarada mar ay kici doonaan oo wax walba aynan reebi doonin oo magaaladan isbeddel weyn ay markaas oo ka dhici doona. Shaqo abuurka ugu badan oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay kaga badbaadeen inay u tahriibaan waddamo shisheeye iyo shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta dalka ayaa noqotay wadista mootooyinka nooca loo yaqaano bajaajta. Jidka maba ka mari kartib ebel ugu dheesaa dhib ku qabnay hadda Soomaalidaba dhib ku qabnaa baan aniga Soomaaliyan aan dadka Soomaalida ciidankana jidka ma ka mari kartid. Caqabadda ugu weyn ee haysata ayaa ah in nafsadooda loo dhaafiyo $1 ama wax ka yar, halka kuwo kalena awood loogu isticmaalo in mootooyinkooda dadka lagu dhaco. Ayagoo lacag ku weydiisanayaan ciidanka lacagtada diidid amba inay meesha ku geeyaan amba in hadda xataa ada si kale ku dilan boqolaal oo leesin loo dil waa jirtaa. Jidka haddana kuwa kale caadiga xataa makama tiknikada xataa makama kale darwaleeda tiknikada sida mootada ka jibinaan way ka tagayaan. Waali ijaartay kooxiidan dhar caadi wato oo ay ijaartay way wateen mobeelo kusoo dhacay mootadeeda. Dhibaatadaas haddii ani markaas ilaa amarkiisa ma la qaban dadna mana soo bursanin mobeelada xoog ugu dhacay xoog ugu watay hadhowna ma dhihi kari xoog ugu watay ma dhihi kari haddaan nala qabto aan tuugi ahay tuugina way la saarnay. Nin askari waaye qori wato waaye anaga magaalada meel walba ka shaqeysanaa markii ta ugu xumeyd oo ugu dhacday taas waaye. Mararka qaar horta waxaa la kulmaysaa wadooyinka inay xiriirin si kadisa waxaa arkaysaa adigoo maanta dhan buuq ku jiray oo soo kalahay oo qoraxda ay kugu kulushahay oo weliba suuqana oo ayamaan oo iska cajisan yahay maadaama xilli kale wareeg ay tahay. Waxaa arkaysaa in dhibaato kale qofka haddana wax macno daraa lagu handadaayo oo sabar uusan jirin qof walbana inuu wadada xoog ku maro oo rabo. Marka taraafikada xataa jaanis ma siin karaan oo cabdibilaha ma celin karaan. Marka mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu kugu dhufto oo kaaga tago mootada waxaa laga yaabaa inaa kari ku wadid inuu qof kale leeyahay micnaha marka waxyaalo badan ayaa dhib fara badan ayaa ka jira. Waxaa taas ka sii daran micnaha magaalada saxmada ka sii jirto maalin maalmad ka dambeysa saxmadu way sii badanay maadaama baawurtii si xad dhaaf magaalada micnaha uu sii badanay weliba qeybaha bajaajta. Marka dhibaato fara badan ayaa ku qabnaa anaga. Dilka loo geysto wadayaasha mootada bajaajta ayaa horseedaysa in dhatirka mustaqbalka ifaya ee dhalinyarada iyo hooyooyinka Soomaaliyeed kuwaasi oo qaarkood agoonnimo ku soo koriya caruurtooda. Waa dhibaato inteeda la'eg oo u baahan in loo wajaho sida saxda maadaama mootaleydu ay yihiin canshuur bixiyaal dhiban. Inkastoo wadayaasha bajaajta qaarkood mararka qaar ay ku dhaqmaan falal sharciga aan waafaqsaneyn, haddana ciqaabtoodu ma aha in dil loogu beddelo. Maxay tahay cawaaqib xumada ka dhalan karta dhacdooyinka foosha xun ee lagula kaco wadayaasha mootada bajaajta? Wallaahi dareenkeena aad u badanyahay, waayo maxaa waaye waddanka waxaa ka jira iyo wax soo mara ogna. Maantii marka inuu hor u soconaa maahan, in dib u socona ma rabin. Marka kolle dhibaatooyinka san haasta ciddii wax ka qaban kartaana u sheegaynaa anaga cid qaasi u jeedamayn. Waxaa dhibaato ku haya isla dadkoodii isla ciidankoodii ayaa dhibaato ku haya oo mar walba handidaya xataa wixii macnin daraana u dilaya oo macnaha naftan bini aadanka wax ka qaalisan ma lahan. Alla subxaana watacaala wuxuu yiri kacbadoo la dumiyo ayaa ka fudud in qof bini aadan la dilo. Marka waxaas oo dhan lama fiirinayo, laakiin runtii anaga waddankeena maadaama anaga waxaa ka mid ah dhalinyarada qurbaha ka soo laabtay oo waddankooda hadda 5 sano ku sugan kana shaqeysanaya, inkasta oo macnaha waxyaalo badan oo anaga aan macnaha liif xataa waa laygu garaacay oo anoo meeshaas meelahaas isgooska mirnaayo maraya jigboonti laygu celiyey si kadisaa welib laygu celiyey anoo gadaal u qaadaya halkaas laga dhifto liif. Marka waxaas dhan waa iskaga dulqaadanaa maadaama waddankeena aan joogno, laakiin mar walba codsigeena wax ka soo qaadaya ma lahan. Waana dirinaa maalin walbana waa hadalnaa cabaadkana waa naga dhamaada. Marka meeshayna la gaarta aan arkayna, laakiin markii dambe qofka markii oo dhargi waxaala markuu kulaado kuleelka wax ka keeno karka. Runtii mar walba sidii marka saan haday ku socoto xaaladu waxaan u malayn doonaa inay dhalinyarada mar ay kici doonaan oo wax walba aynan reebi doonin oo magaaladan isbeddel weyn ay markaas oo ka dhici doona. Wallaahi aad iyo aad u dhibaato badan darwaliin intaasoo kun hadda dhalinyaro ah odayaal ah dhalinyaro laakiin hadda u badan yihiin ku shaqeystaan. Dhibaatada ugu badan waxay noqonaysaa hadhow inay meelo kale kasoo jeestaan ama kala qor ay iska qaataan, sababtoo ah ani hadda qof walba bini aadan ee hooyo dhashay hooyo maxaa ku dhahaysaa iska shaqeyso wax qori qaadan. Hadda laakiin haddii dhibaatadan sii socoto inaan qori qaadano kalifeysa waddanka oo si kale subar intaasoo kun haddii qori qaadatana magaalada qof maraysa male dagaal iyo rabsho iyo qaxa imaanayo dhibaatadaasna anaga ma rabno. Ilaalinta badqabka dadka ku shaqeysta xirfadda bajaaj wadista
ومسؤولية سارن دولة فدرال كالصوماليا ما دام دانيرادن أيهين عن شروع بحيال إسكودا وشقيستا أو أي سنجرين دولة أما هيئات كوغ عن سيسي حرف الدودة. زكريا أحمد موسى تيفيق شبلة مقدشو.